قدوميها الدقمدة دقوشية قبل كتوغدر محمود حسن سلامات دوب وربعين تلاها اللي ايا مركو قوريسي كهاد لي عقا في حكومة دا سومال لانسي سي دقمدة سي او سيدا وشاقي قدوميه وديبو قسو علي وزير كوزارة داولها قد علي مريحان وقورين وحاو قدومي الدوب شرحي قاب كي عقا في تاني كتي من دقمدة دقوشية بسم الله وبركاته هل كان وحانا مكو تاقنا هاي انان وريتشيو مركوري عقا في تاني دبادة تاقن و دقمدة كشغيني سي متر دور بلوضة عقف تاها دي أنا يرتابته ندام كاي دقمدة كتمي وحي كتمي سيفة شرعية وشرعية تمريد سومال لان وافق سن عقف تن مركوري أنا وكي قدومي أنا وحن بحي وحن قرأي عطسي وحن أنا قرأي مدحونات تمريد سومال لان إنو دقمدة لغوشي سيو عقف لغو شغية أو حلو قبته ما داما يتايد دقمدة ميل أي كتها لبوخة بيا بدن مران حشيش بدن يالو يدير لغا تغي mir badan ay ka baxday ay u baahan tahay biyo xireeno maadaama ay booqtay waxa la iga aqbalay codsigaygii ahaa in cagaf la siiyo degmada dhoqoshi waxa iga aqbalay wasaaradda madaxtooyada jamhuuriyadda Soomaaliland aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa maxamed xaash abdi wuxuu sameeyay qoraal uu ku socodsiyay gudida qandaraasada qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland si ay u waafajiso sharciyada waxaana loo yibiyay cagafti dhamaystiran waxaa la mariyay shuruuc waxay u baahnayd waxaa la geeyay wasaaradda hawlaha guud waraaqoodii uu dhamaan waan gacanta ku haya wasaaradda hawlaha guud iyo gaadiidka waxaa lagu sameeyay nidaamka tijaabada waxa tijaabisay hay'adda wadooyinka warqadeedii taa tahay geesta kale gudoomiye doob oo hadalkiisa sii watay ayaa wasiirka hawlaha guud ku eedeeyay in cagaftaasi uu isagu degmada dib ugu la noqday isagoo ku tilmaamay in aan loo soo marin sifo sharci ah cali baa dib u celiyay waxaan ku aan ducooday إنا يدقمك الساعة عقف ويديسن دون تدولة ده ساعة درتيدنا عقف تواحى صو شرعية لا شرعية ضلة وسيرك بحي إن لها كتلو سمايو هكا اللي قليو وحن كوبا دري إنو يلا هذا عقف فولا قوت تالا لغو شيء إنت يقبا هانت بلغا قصو شقيو أيام بحنايا أنا وك قدومي يعني مركان ضوط ككاني يعني لو ورد عقف بان لو يبشت هاي هذا هنا لسيو وحيقول الدعوي مع عقف هذا دقول هذا بدوني سقدومي بس عقف دولة دولة waxaan lumay mid dawladdu leedahay tan ay dawladdu leedahay ka haysay wiil degmada waa ogtiin cali wuxuu tibaaxay in aanu cagafta lagaga shaqeynin degmada dhoqshay markaati waxa ka tiin in lagu fuliyay lix mashruuc ama toddoba mashruuc oo ay ka mid tahay dhaamka oo lagu dhoobo qaaday gacmadana loogu bixiyey inaan ku wareejinay moos laba kun oo mitir ah magaalada oobiya ka celiya in labadii kudaafudada ee dheer lagaga guray aan ku baabiinay inaan garanwaagii ku goynay inaan hogag ugu qodnay inaan wadooyinka ku kabisnay aad iyo aad baan uga xumahay maanta haddii wasiir cali mareexaan oo aad iyo aad aan ugu hanweynin uu degmada dhoqoshay dadkeedii ka doortay xabad cagaf oo jeynaysa aad iyo aad baan uga xumahay kiidu ku dhacay sidii foosha xumayda la damcay cagafta in laydinka kaxeeyo ee aad diidan waxaan caddaynayaa dadweynaha reer dhoqoshay inaanay ahayn foodo ku nool ee ay yihiin sharci ku nool waxay ilaaliyaan sharciyada waxaanay ka soo horjeestaan foodada dhoqosha wax foodo leya lagama yaqaano waxaa laga yaqaanaa dowladnimo waxaana la damcay sifa aan dowladnimada waafaqsanayn in cagafta loo kaxeeyo aad iyo aad baan idinka mahadcelinayaa waanan idinka tacsiyadaynayaa wixii idinka soo gaadhay wasiir cali waxaan kaloon ka tacsiyadaynayaa odayaashii is-abaabulay ee wasiirka u tegay ee u gudbiyey codsiga ee yidhi cagaftaa faraha ka qaad ee uu ku gacan saydhay waxaan ka tacsiyadaynayaa ciidamada buliiska jamhuuriyadda Soomaaliland oo u taagan nabadgelyada oo cagafta aan waxba ka ogeyn oo cali ku eedeeyay in ay iyagu hayaan soona istaaraan cali oo furiya cagafta dee aniga ahayay wasir waa kaa anaa haya taliya saldhig baan haynin taliya qaybeed baan haynin janan bilays baan haynin sifo sharciya baan kaaga soo qaaday sifo sharciyana waan kugu wareejinayaa imankana waxaan ku wareejinayaa oo dhinacaygay soo taagi doonaa darawalkii cagafta waxaa la sheegay inaan cagafta la jabin waa la jabiyey cagafta waxaan caddaynayaa in la jabiyey wakaarbadhadeedii waa laga saaray wakaarbadhadu laalaada waa aragtaan waxaa la damcay in muraayada laga saaro cid kasta oo gaadiidka taqaana way garan kartaa waxaa la damcay in halkaa la jabiyo halkaa laga saaro dadka reer dhoqoshayna waxay diideen in la jabiyo oo muraayada laga saaro qaar baa waxay yidhaahdeen lama jabin miyaa gobolka Togdheer
waxa loo sheegay inaan cagafta la jabin cagafti waa la jabiyay waxana jabiyay nin sheeganaaya inuu yahay gaasime waxa ku taageeray laba xidigli aan kaga tagay degmada amniga ilaalinay ee aha tiriye ku xigeenka saldhiga wuxuu yiri waa la jabinaya lama soo sheegin wax dawladdu leedahay oo nin xidigali yiraahdo waa la jabinaya cagaftan ayaa muddooyin ku dambeeyay dhalisay hadal ahayn badan taasi oo intii ay degmadaasi joogtay qabatay shaqooyin fara badan oo loo baahnaa in xilligan wax laga qabto maxamed xuseen ismaaciil maxamed mooto aerial tv magaalada dabrco